bulshada magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal oo aan mikrofoon kala dhaxmarnay waxaan wax ka weydiinay bar sida ay u arkaan qorshaha xukuumadda Soomaaliland ay doonayso il ay ku rakibto qalabka lagu dhageysanayo taleefanada shacabka iyo xogaha bulshada Soomaaliland. Dadweynaha magaalada Boorama ayaa amuurtaasi siyaabo kala duwan u arkay iyaga oona afkaartoodu ay u dhignayd sida tani. Kani waxaan u arkaa waynta in xukuumaddu istiri shacabka Soomaaliland dimuqraadiyadda ku noolaa aadka waxay doonaan ba hawlihii qaranka. Taan waxaan arkaa inay lid ku tahay qaranka. Waa wax qabad muhiim ah. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumadda hogaaminaya Muuse Cabdi Cabdi iyo wasiirada kale ee la shaqeynaya madaxweyne kuxigeenka Cabdiraxmaan Siilici, qaabka wanaagsan ay usoo baarandegeen ama usoo tiknolojiga ula socdaan. Su-aashaas weydiinta mudan, laakiin waxay tahay maxay soo kordhinaysaa in la sameeyo qalab la keeno madaxtooyada lagu dhageysanayo shicibka ay badan yihiin danahooga khaaska inay ka faa'iidaystaan markaas inay isticmaalaan telefoonada. Haddii ay jiraan siyaasad ah in la dhageysto telefoonada, miyaanay ka muhiimsanayn waxa weeyaan in howlaha kale ee yaalla go-in meel ahaan xukuumad ahaan Soomaaliland baahiyo badan baa ka jira, biyola'aan yar baa jirta, dhulka kale oo dagaal ka socda jira, cadow badan oo ku hareeraysan baa jira. Miyaanay ka banaanayn, ka qurux badnayn in dadka dhexdiisa inta laysla dagaalamaya ee moobna lagu dhageysanayo la dagaalamo cadowga dibadda inaga soo weeraray. Adduunyada qof kastaba sir buu leeyahay oo u gaara oo haday nool u jirtay, haday cod ahaan iyo laba qof isa sheegaystay bilaadanka sir gaara jirta adduunka. Marka anigu waan ka soo horjeednaa qalabkan lagu ogaanayo qofkii ama xiriirka u dhexeeya labada qof ee wadahadalkooga iyo kantoolka ay qof labada qof wadahadleen dhexeeda aada baan ka soo horjeednaa. Marka macquul annaga nalama aha in la asixiyo waxa sheygaas oo meesha imaato nalama qorxoona waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeedinaa. Ku koowaad waxaan u mahadcelinayaa bahda warbaahinta ay igu soo booqatay meheradeedii ganacsi aan joogay. Mar labaad waxaan du istaagi qalabka warbaahinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay keensatay madaxtooyada ay doonayso inay ku dhageysato rayiga dadweynaha ama fikirka ama telefoonada dadweynuhu waxay ku hadlayaan. Dee ma banaana sharciyad marka la eego in qof bini'aadana xogtiisa khaaska la dhageysto sharciga iyo qaran iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Muu banayn meel la kuma cata ilaa iyo xeerku ama xeer laaliya u baneeyo in sharciga la adeegsado qofkana dhageysta reygiis wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu leeyahay labadaba. Ma banaana marnaba in lagu takrifalo sharciga loona adeegsado sifo aan ahayn sharci, wax aan sharci ahayn sharci laga dhigto. Qarankani waxaa lagu soo hagayay in la muujiyo awoodda shacabka. Qarankani wuxuu halkaa ku soo gaaray maanta in shacabku ay reygooga iyo fikirkooga ay cabiran karaan, ay wax isweydiisan karaan, ay fikir isdaafsan karaan. Qalabka cusub ee la keenay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u arkaa qalab inuu yahay saxa oo ku raacsanahay jamhuuriyadda Soomaaliland. Qalabka ay keentaan ku raacsanahay hay bulshadanaada iyaa laga dhaadhicin wax khalada, maadaama waxay noo joogay jamhuuriyadda Soomaaliland dad aqoonyahanaa. Warkaan waan ku raacsanahay bulshadan iyaa laga dhaadhicin wax khalada. Jamhuuriyadda Soomaaliland waa loo baahnaa qalabkan, waana la sugayay. Wax ay saameyn oo ka oran karo saameyntaasi ku keeni kartaan haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyn dareen baan waxaan dareen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay iyaga wax kale baan u dirayaa xisaysta ayaan baan kale u diray baaq nabadayna. Waxaan leeyahay xukuumaddan iyo way tigto way tallaabsatay horeyna u socotaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qalabka lagu dhageysanayo madaxtooyada la keenay waxaan u arkaa qalab muusiyo ay ku wada xidhiidhayaan farmaajo inay tahay hay taana dadweynaha dhib fara badan bay ku haysaa. Arrinkaas waa arrin aan ka horjeedno. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaa dib uga noqoto. Maxay ku keeni kartaa bad soron kartaa dimuqraadiyadda Soomaaliland? Dimuqraadiyadda maxay ku keeni kartaa? Soomaaliland labada iibisaaba. Mid waa doorashooyinka, midna waxaan u iibinaa taa dimuqraadinimada. Kii doorashooyinka waa baa khalaas, waa isla dhaafa. Halkii dimuqraadinimada la iibinayna ta baa ugu dambaysaba dee. Hay marka taana haddii la xidho
والله ما لك وصلت الله من قرني رضيقا مش هيستدين وسوق فلين ما نملين ماشي هاي خلنا أركعي مكان حتى لو دير لهي وين أركع كان قدام دير له والله بدنا يبين إني كنت تاسع تاسع حافظ الديمقراطية نمو هاي وكل أبطالنا يان عنو عن جلالنا نفرت طلب كنا وشرا عالم كنا وشرا ما لبضنا وشرا هذه سيدة ونعكسن لو هذا سيدنا سيدة ونعكسن أيو نقنا يا هذه سيدة قلدن لو هذا سيدنا سيدة قلدن ونقنا واحد قلب كنا وشوا آدي آد مهم يقوي وحيا لبضنا ونبتقلية ذكور منا يا أيو آد وحيا هذه باتوين جستو طلال كلك يمد نور ويا يشرا أرجع حسنا أيو كفي عن يا حول بضن بايو فضدين يا قلب كنا دقيسين أيو حيا لدب بضن ونص وقلور باتوين جستو طلال ayu aad u fiican yahay laakiin yaan sida fiinta loogu qeynino loodan xisbiyada mucaaradka la dhageysanaya oo arrinkan meed hawlo badan buu dalkan qabanaya qalabkan waa qalab jira waana lagu dhageystaa telefoonada oo dhista laakiin sida qaldan ee loo isticmaalay dadka loogu turjumayo yaan looga dhignaa arrinkan wax culusnayaana looga sii dhigino sida u siifo dalka dimuqraadiyad baa ka jirta shacabiga waa ka jirta maaha wax lagu cabirinayo maaha yaan loo arkin wax lagu cabirinayo dadka waa nuux kadiyo telefishinka caalamiga Star Buurama.